kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan khadka telefoonka kula yeelanayno ugaas cabdiwali ugaas ukun oo ku sugan dalka jarmalka isla markaana deegaanka soomaalida ka soo qabtay xilal kala duwan ugaaska waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda Itoobiya dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Garbaciise ee galbeedka gobolka City iyo waliba deegaanka Soomaalida. Ugaas cabdiwali ugu horeyn ku soo dhawow SSTV. Waa dhawahay wariyaal sare, waana mahadsantahay. Waa tahay, waxaan ku bilaabaynaa ugu horeyn Garbaciise iyo dhibaatooyinkii ka dhacay oo noqday kuwa in muddahaba soo noqday, bal maxay tahay fariintaada aad u direyso Garbaciise iyo dhacdooyinkii ka dhacay? Bismillah, marka ugu horeysa hubaydiin mahadceliyey markii horeba, laakiin arrinta Garbaciise marka koowaad waxaan ka dirayaa tacsi guud baan ka dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dad boqolaal gaara oo Soomaaliya oo ehel ah oo maxaruur iyo haween iyo odayaal ah in sidaas loo xasuuqo oo aan hubaysnayn oo aan dagaal iyo dhibaato toona ku jirin. Arrintaasi horta marka koowaad waana ka xumahay, waana ka tacsiyeynahayaa guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo gaar ahaan dadkii ehelka ahaa oo dhibaatadeedii gaartay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad u codsanahayaa dadka halkaa degan Somali State, aan ka codsanayaa inay sugaan nabadgelyadooda iyo magaranaysaan noloshooda, inaan lagu hadlaynin ama aan loo dhiibin ciidanka militariga ah, oo aan sugaynin dadka intaa faraha leeg nabadgelyadooda, oo ay hadday halkaa dhibaatada intaa leegi hadday ay difaacayaan aysan dhacdeen. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka halkaa jooga waa in la xaqiijiyaa nabadgelyadooda. Waxaan kaloo ku baaqahayaa oon soo jeedinayaa Canfar ayada waa dad ayagaba aanu deegaan iyo dad iyo dalba aynu wadaagno, kuma baaqahayo in aargoosi iyo dagaal iyo dib in la galo, laakiin in dadka la difaaco oo xuduudda la difaaco oo dadka la difaaco waa ku baaqahayaa. Dadkaas aynu wada dhalannay oo diiniyan iyo deegaanba ay naga dhexayso Canfartaana, haddii ayagu ay garan waayeen inay ilaaliyaan walaalnimada, islaamnimada, itoobiyaannimada iyo deegaankaba, inaan lagana aargoosan waxay sameeyeen oo kalena aan la samayn baana waan ku dari lahaa. Laakiin cid kastoo Soomaaliya waa inay dilkaas iyo xasuuqaas cambaaraysaa. Halkan waxaan hadalkayga arrinta Garbaciise uga baxayaaba waxay tahay arrinka cid walba waa ka hadashay, dowlad deegaanka madaxdiisi waa ka hadashay, khayr badan allaha siiyo madaxweyne Mustafa tilaabo fiican buu ka qaaday, kabinetkiisii buu iskugu yeeray, wuu ka hadlay. Laakiin wadanku odayaal buu leeyahay, isimuu leeyahay, ilaa hadda ma arag cid cambaaraysay oo odayaashii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo boqoradii iyo suldaamadii iyo malaqyadii wax cambaariyay shilka halkaa ka dhacay ma arag. Sidaas awgeed maaha, kuma filla bannaanbaxa haweenka iyo caruurta hogaaminahayaan, kuma filla Garbaciise, kuma filla in intaa lagaga haro. Odayaasha deegaanka waxaan ugu baaqayaa inay cambaareeyaan si adagna arrintan uga hadlaan, si aan birito wax kale usoo laaban. Waa mahadsan tahay erigaasna intaasaan uga gudbaya. Waa tahay, aad aan mahadsan tahay ugaas cabdiwali ugaas ukun. Anuu imaano dalka Itoobiya bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay, bilowgeedii dagaalba waqooyiga Itoobiya ka bilowday ee u dhexeeya TPLF iyo ciidanka militariga Itoobiya oo garabsanaya ciidanka axmaarada iyo sidoo kale kuwa Eritreanaha, waa kii aan ogeyn bishii lasoo dhaafay ee Juun ciidanka militariga Itoobiya ay ka soo baxeen gobolka Tigreega. Dagaalla ayaa weli socda, bal xaaladda guud ee Itoobiya iyo dagaaladan ka socda iyo sida uu xaalku yahay, sidaad u aragtaa adigu? Aad iyo aad baad ilkacaso ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego anigu waddanka waa ka soo shaqeeyey
sifi aanbaan u aqaana een aqoon baan ku hadlaya horta marka koobaad een baa guud baan diraya oo dalka Itoobiya oo dhan oo qolyaha dagaalamaya ama dhanka dawladda ha noqoto ama dhanka maamul goboleedka een maqale ha noqoto waxaan leeyahay dagaalka hal la joojiyo nabad ha lagu baaqo hal la wada hadlo xabad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho dalka yaan la burburinina horta hal la heshiiyo oo wada hadal hal isku yimaado guud ahaan horta intaasaan hormarsanayaa gaar ahaan waxaan leeyahay arrimaha hadda halkaa ka socda waxaan qabaa inay yihiin arrimo dalka gudihiisa ee aan dibadda looga soo duulin mar haddii dalka gudihiisa ay yihiin waxaan qabaa qaabka ay hadda ay arrintaasi ay u socoto inay tahay qaab aan loo habboonayn oo aan wanaagsanayn oo dalka burbur iyo dhibaato iyo kala tag u keenaysa marka guud ahaan waxaan qabaa dalkaas inaynu ku habboonayn inuu burburo sidaas awgeed waxaan leeyahay oon u soo jeedinayaa madaxda dalkaas hadda madaxda ka ah sida ra-iisul wasaaraha oo kale in arrinta gudaha ahaan lagu dhameeyo oo la dhibriyo waan sheegay laakiin hadda waxaan qabaa Itoobiya meel adag bay ku socotaa dalkaasna saan idiin sheegay anigu waan kasoo wada shaqeeyo waan aqaanaa dadkana dabeecadahooda waan aqaanaa waxaan leeyahay dalkaasi hadda siduu ku socdaa god dheer buu ku socdaa in la badbaadiyoona u baahan yahay cid kastoo badbaadisaba marka arrimo wanaagsan markaa soo duuduwo in gobolka maqale dagaal xajmigaas leh uu ka socdo oo lagu qaado ama ayagu ay qaadaan ma mudnaan leeyahay arrinta heshiis iyo wanaag iyo wadahadal ha lagu soo dabaalo dowladdu bishii juun markii ay kasoo baxday gobolka Tigreega ee ciidanka militariga ay kasoo saartay xabad joojin bay ku baaqday laakiin waxay ku eedeynaysaa xooggan Tigreega ee TPLF in iyagu xabad joojintii ay diidan yihiin weli la ay dagaal wadaan arrintaasi ka waran ilka casow wariye sare arrinta iyada ah sida aan ama miidiyaasha ama informationa aan ka helaynay waxaana leeyahay in arrinta markii horeba ciidanku uga soo baxay aysan ahayn arrin heshiis lagu ahaa iyo arrin keentay in ma garanaysaa baaqa ra-iisul wasaaruhu uu ahaa mid ka soo go-ay in waddanka nabadgelyo lagu soo dabaale inay markii horeba ahayd culays dhanka ka yimid Tigreega laakiin waxaan leeyahay iyadoo sidaasa ra-iisul wasaaruhu mar walba waa ku qumanaa hadduu horey ugu baaqi waayey nabadgelyo inuu dib uga baaqo waan ku taageersanahay wayna ahayd inay qolada Tigreegu inay qaataan oo dalka qaybtooda badbaadiyaan inay qaataan baaqaas ra-iisul wasaaraha oo xabadda la joojiyo way ahayd baan leeyahay waana mahadsanta waa tahay markii hadda dagaalada ay soo cusboonaadeen hadda meelaha ugu badan ee dagaalada ay ka socdaan waa dhulkan xuduudda axmaarada iyo Tigreega ay wadaagaan gaar ahaan deegaanada ay isku hayaan axmaaradu baaq bay u dirtay waxa weeye qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaanadii ka jawaabay oo ciidamada gaarka ah waxa weeye xoog gaarka ee deegaanka u diray halkaasi bal adigu sidaad u aragtaa ciidanka Soomaaliyeed ee loo diray waxa weeye halkaas ay ku dagaalamayaan axmaarada iyo Tigreegu aad iyo aad baad u mahadsan tahay arrinta iyada haddaan ra'yigayga ka dhiibto inaad is-su'aashana waan kaaga mahadcelinayaa arrintaasi anigu waxaan u arkaa ciidanka layuu booliska Soomaaliya Somali State inay goondarna difaacaan maqalana ay xabada ku ridaan hal arrin hadday tahay waa soo dhaweynaya laakiin hal arrin hadday tahay ma soo dhaweynahayo waana arrin dhib iyo problem noo keeni doonta arrinta aan soo dhaweynaya maxay tahay waddankan dibadda lagama soo weerarina kacdoon baa gudaha ka dhacay kacdoonka dibadda gudaha ka dhacayna sideeda biliiska ama booliska baa iska leh oo xaliya hadduu garab u baahdana militariga weeye inuu garab siiyo intaa haddii wixii soo dhaafa wixii tilaaba oo loo qaada waa wax fashil keeni kara marka dalka gudihiisa maadaama ay ahayd guud ahaan waxaan isleeyahay in maamulka Tigreey ama shacabka Tigreey
lafaguuqo oo maamuladii kale oo dhan ay isku tagaan arintaasi waa arin aan mustaqbalka fiicnaan doonin wajiga ay yeelan doonto waxaan leeyahay waxay ahayd militariga iyo biliiska oo iskaashanaya arintaa inay difaacaan laakiin arinta marka loo soo laabto ciidamada hadii fashil uu ku yimaado militariga layuu boolisyada kililada ama dowlad deegaanyada inta la isugu yeero waa dhisababa lagu xareeyo muddo bil ah iyo wax ka yar ayagoo la mideeyey oo militari ah oo hadduu rabo jeneraal soomaali uu hogaaminahayo inay dagaalka safka hore ka galaan iyagoo militariga arrintaasi arrin la bicisan karo maaha waa arrin wanaagsan waana arrinta militari u tababaran yahay laakiin waxaan aad uga xumahay ciidan calankii soomaali state wata oo layuu boolis ah oo ka soo jeeda dhanka baxardaar inay xabada ku ridaan maqale ayaga oo soomaali state keliya ah arrinta arrinaan soo dhaweynahayo maaha arrinaan isleeyahay fakir saliim ay ku timidna maaha waxaanan isleeyahay mustaqbalka annaga soomaalida ah saddex qodob baa arrintaasina dhaxalsiin doontaa kow maqale iyo baxardaar waa heshiin doonaan waa ehel waa deegaan waa in iska keen xigaan dadkuna waa isku dhacaa ama shacab ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama deegaan ha noqde markay heshiiyaan ayagoo wada socda saddex qodob baa ina sugaysa haddaanu soomaali nahay kow ayagoo wada socday soomaali qushaashaa ku odhanaya ayagoo wada socday soomaali paaligee ku odhanaya ayagoo wada socday inaati libdha ku odhanaya ayagoo wada socday kayd madda ku odhanaya inta kale dadku waa yaqaanaa laakiin kayd madda haddaan iyo dib ugu laabto markaanu meelaha tagno ama aynala kaftamayaan waagaanu waddanka ka shaqayn jirnay xageed ka timid markayna dhahaanoon dhahaanoon jigjigaan ka nimid jigjiga haddaa timid ee ka hor xageed joog jirtay bay kuleeyihin taasoo u muuqata in ay u arkaan dadkan hadda jigjiga jooga dad meelo kale kasoo guuray marka tii noocaas ahayd markay qodobadaasi dhacayaan sideed ka mid ah qodobada aan idiin sheegay reer baxardaar baana oran doona laba ka midana reer maqalaana oran doona waxaan leeyahay waxaa nasiib darra ah sideedda ka midka ah erayada xunxun gobolkii oranahayay inaan difaaco aniga oo magacii iyo calankii wata soomaali state aan dhanka kalena aan xabada ku rido laba jeer kuwii icaayahayay laba jeer sideed jeer kuwii icaayahayayna aan difaaco laba jeer kuwii icaayahayayna aan xabadeeyo oo aan ayagii ay biri iga sheegtaan anigu waxaan leeyahay arrintaasi arrin wanaagsan maahan layuu booliskeenna hadduu militari asagoo ah oo militari oo midaysan yahay arrintaa waa soo dhaweynaya hadduuse asaga oo soomaali state oo calankii soomaali state wata yahay guud ahaanna etoobiya uma fiicne waa arrimo burbur maaxa la gelaya gaar ahaanna annaga soomaalida maba noo fiicna layuu booliska iyagu inuu ka qayb galo dagaal qoomi ah oo gudaha ka dhacaya oo loo kala hiiliyo laba gobol oo iska kaayo xiga oo daris ah oo diin iyo dhalasho iyo deegaan intaba iska kaayo xiga in annagoo magaca soomaaliya aan u kala hiilino hadalkaas absolute hadalkaa ma soo dhaweynayo hadda ogowna hadalkaygu maaha jarmal baan fadhiyayaa oo oday jarmal joogo iska hadlaya maahi tigidku waa ii go-an yahay jigjigaan aan u socdaa taana waa kugu darayaa oo oday halkan dibadda ka hadlaya oo keliya maahi marka waxaan rabaa inaan kuu sheego haddii ilaah awooda leh ogolaado kuu meelo badanna hadalka waanu ka sheegi doonaa miidiyaal badanna waan ka hadli doonaa waanan caddayn doonaa ra'yigeyga 2021 baa la marayaa xilliga qofku waxa uu qabo uu caddayn lahaa baa yaa la maraya sidaa markaan waxaan qodobka uga baxayaabaa waxay tahay sidaasoo ay tahay dowlad deegaanka soomaalida madaxdeeda anigu saaxiib baan lahay waa wada shaqayn jirnay haddana waa wada hadli jiray intaan gudaha ku jiray iyo doorashadayda caashubkaydiiba waa soo wada ballannay saaxiibo khaas ahaanu nahay waa jeclahay inuu hogaamiyo dowlad deegaanka soomaalida mustafe laakiin inuu saaxiibtinimada iyo ra'yiga aad qabtaa kale laba weeye waa caddaynayaa ra'yigayga layuu booliska adi weydiisayna taasi aan ka qabaa waa qalad waa qalad waa qalad baan leeyahay waana mahadsantah waa tahay madaxweynuhu markii ciidanka la diray xilli uu BBC-da uu warramayey
waraysi ay ka qaaday wuxuu sheegay in codsi ugu yimid dawladda federaalka oo ahaa in dalka laga difaaco xoogan TPLF ee dawladdu ay argagixisay oo qoonsatay ay ka jawaabeen inkasta oo sidoo kale ciidanka Soomaalida kaliya aysan ahayn ciidamada halkaas la geeyay waxaa la geeyay Oromo waxaa la geeyay Sidaamo shucuubta Koonfureed waxa weeye deegaanada badan ba ka qayb galaya marka madama deegaanka Soomaalida uu Itoobiya hoos yimaado xukunka Itoobiya hoos yimaado soo waxa weeye xaq ma ahan ama ma haboono baaqada dawladda federaalka Itoobiya kaga yimaada deegaanka Soomaalida inuu aqbalo maadaama ciidanka liyuuga ay uu yahay ciidan dawladda federaalka ay mushaarkooda iyo maaratay saanadooda ciidanka ba ay bixiso in waxa weeye baaqada dawladda ay ka jawaabaan oo ciidankii loo diro waxa weeye halka dalku ka socdo si TPLF fadanka looga difaaco si dawladda ay sheegtay soo waxa weeye arrin dawladda ee deegaanka Soomaalida ay gar ku leedahay ma ahan halkaas anigoo ka cadaynaya madaxweynaha wax kasta federaalka wada shaqeyn bay leeyihiin way xukumaan wax kasta oo ay u soo bandhigaan inuu qaataa waa sax laakiin qodobkaygii hore ay ku jirtay ciidanka marka la dirayo hadduu yahay ciidan Soomaaliya soo dir Soomaali state ah soo dir oo goondarna difaaca maqalana laaya gabdhaheeda iyo caruurteedana laaya maqale goondarna gabdhaheeda iyo caruurteeda difaaca soo dir hadday tahay waxaan isleeyahay madaxweynuhu dhan kale uga wareegi karay oo meesha awood buu ku leeyahay oo saaxiib buu leeyahay oo asaga kagaba awood badan dadka qaarkood hadda inaan magacaabo ma rabo waxay ahayd inuu yiraahdo militariga waa soo diraya 5,000-10,000 oo layu boolis aan soo diraya waa in 10 cishol booliisyada layu booliisyada kelinlada lagu mideeyaa oo iyagoo militari ah ay dagaalka galaan iyagoo militari ah waa inay dagaalka galaan oo waa sheegay uu hogaaminayo jeneraal ka layu booliiska haysta oo Soomaali ah isagoo hogaaminaya dagaalka galeen waxba kama qabno laakiin soo dir kuma yaal layu booliis oo calankii Soomaali isteed wata waxaad xabadu ka socotaana waa isla Itoobiya gudaheeda eritariyana ma soo weerarin Suudaanama hadda ciidanka Suudaan xuduudkeeda hadii loo diri lahaa Suudaan xuduudkeeda hadii loo diri lahaa waa ogtihiin Suudaan dad wada ehel baanu nahay waa islaam weeye haddana dal ahaan yuu booliska Itoobiya ka tirsan yahay xuduudda taa hadda Suudaan oo kale hadduu u diri lahaa guul bay u ahaan lahayd laannu dalka guud bannaanka laga soo weeraray laakiin maqale waa gudihii weeye waa gudihii ciidan waa ku celinayaa ciidan soomaali ah oo calanka soomaali wata inuu halka madaxweynuhu u diro waa ku degdegay mana ahayn inuu qaato baaqa ra-iisul wasaaraha qaabka usoo dhigay qaabka kale inuu uga faa'iideysto militariye yahay waa tahay ugu dambeyntii muxuu yahay ama maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee u direyso dawladda deegaanka Soomaalida ee uu hoggaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale waxa weeye aqoonyahanka xisaabta siyaasadeed ee deegaanka odayaasha dhaqanka iyo maaratay qaybaha kala duwan ee bulshada marka la fiiriyo xaaladda Itoobiya iyo halka uu wax maray arintaas baaqa ugu dambeeya oo aan halkan rabo inaan uga faa'iidaystaayo waxa weeye in yar baan baaqaas ka hormarsanayaa waxaan ka hormarsanayaa waxaa jiray xilli aan saan idiin sheegay hay-adda Serbi la yiraahdo aan u shaqeynayay nin Cabdirashiid Sheekh Cali la yiraahdo oo maareeyaha Serbi markaas ahaa oo reegoleeyaha ayaa wuxuu noo diray aqoon kororsi wuxuu noogu diray gobolada aniga marka dadkii baxardaar iyo dhanka aaday baan ka mid ahaa waxaan tagay magaalada la yiraahdo Dhabramargoos markaanu tagnay ilaa 100 qof baan nahay hoteelkii aan ku soo degnay ninkii lahaabaa wuxuu yiri maxabashi baa tihiin mayaanu ku nidi mooro maa tihiin mayaan ku nidi maxaa tihiin Soomaali kililka shanaad baana xilligaa kililka shanaad baa loora jiray kililka shanaad baanuna wax kili oo xaggee uu ka tirsan yahay buu yiri Itoobiya ka tirsan yahay baan ku nidi maxay tahay xaggee ka tirsan yahay ninkuu su-aasha weydiinayaa ninka hoteelka lihina waa aniga hadhowba wuxuu igu yiri haa harargaa tihiin harerge harerge ma nihiin harergana harer bay noqotay baan ku yiri adigu hadalkaas oo duuduub mar dambuu wuxuu igu yiri waa ku fahmay intaad geedaha fuulaysay ma ixtiraahdid ogaadeen yaanahay ogaadeen yaan anagu naqaana soomaali ma naqaane
وعن هذا الكاكاو تاوى وحوي الى باقي يقعد كيو ماذا حويناه اقول يهندا اسم ماذا دمان قنعستدا مركا كوباد وحان وباقي اني من نقضان او اي لشقيان ماذا حوينه دا او خلاف iyo mucaarad meel lagu magaaro khilaaf iyo mucaarad meel lagu magaaro waxyaala badan baana miidiyaha ku arkaya waxaan baaqan ugu dirayaa wuxuu yahay dhamaan horta inaad ku midowdaan hal qof oo aad Itoobiya meeshii marayso iyo problemka waa u jeedaane inaydan khilaafin hadda imaamka ninka hayaay waa mustafa inaydan khilaafin horta baaq baan ugu dirayaa oo dhamaan dadka oo dhan ah waxaan kale oo baaq labaad ugu dirayaa waxay tahay madaxweyne ariga dadkii iyo dalkiiba hadda imaam uu ah hoggaan uu ah madaxweyne uu laga dambeeya waxaan baaqan ku dirayaa uu yahay wadakhaldan ciidankaaga iyo shacabkaaga iyo awooddaada ha ku weeqin yaa lagu yaa la weeqin ciidankaaga iyo awooddaada yaa la weeqin hana ku weeqin meel qaldan oo aad amarkeeda u dirtay oo adigu aad u dirtay yaan lagu weeqin oo ciidanka la yoo booliska waan ku xisaabtamaynaa waanu doonaynaa waana ku faraxsanahay mana rabna inay baneeyaan garabkayaga sidaas awgeed meel aan habboonayn haddii loo diro waxay ka dhigan tahay waa leecanayaan garabkaynagana waa baneynayaan madaxweynahana saasaan ugu baaqahayaa waxaan kulli ugu wada baaqayaa midnimo kilinka dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqayaa khilaaf la'aan baan ugu baaqayaa ha la iska dhiga khilaafka meel ha la iska dhigo khilaaf anigu hadda xisbi maaha waxaan ka hadlayaa barwaaqaha lala shaqeeyo malihi onolfa lala shaqeeyo malihi aniga shaqsi baan ka hadlayaa shaqsiga dadka hadda u sareeya dalka waa madaxweyne Mustafa baaq adag waxaan ugu dirayaa Mustafa ha lala shaqeeyo wuxuu ku khaldan yahayna ha laga saxo yaa loo aamusay wuxuu ku khaldan yahayna ha laga saxo aniguna taas aad iga ogtihiin waana maadsantihiin aad oo maadsantahay waxaagaagaad buu maadsan yahay waxa uu ahaa ugaas cabdiweli ugaas ukun oo ku sugan dalka Jarmalka oo deegaanka Soomaalida xilal kala duwan ka soo qabtay waxa aan ka wareysanaynay xaaladda dalka Itoobiya deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ka dhacay Garbaciise galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida daawadayaal waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.